dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka kusoo dhawaada warka subaxnimo ee calan sida midiga fadlan haddaan ugu cusubtaa subscribe saarku meelka furuda wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo isniin qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah mid uga musharaxiinta mucaaradka oo qoraal xasaasi ah ay ka soo saaray dagaalka magaalada muqdisho iyo weerarka lagu qaaday xasan sheekh maxamuud iyo cabdiraxmaan cabdishakuur warsame war saxaafadeed ka soo baxay golaha mid uga musharaxiinta mucaaradka ayaa si adag looga cambaareeyey weeraradii ay sheegeen in ciidamo ka amar qaata madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday maxamed cabdilaahi farmaajo ay ku qaadeen guryaha ay muqdisho ka degan yihiin madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo hogaamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur warsame si xunna u cambaareeyey weerarkaasi weerarka waxaa qayb ka ahaa ciidanka gorgar ee ay dowladda turkiga tababareen qalabeeyeen mushaarkana siiyaan taliyaha nabad sugidda fahad yaasiin ayaa amisom ka daabulay saas weerarka looga qayb qaatay ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay golaha midowga musharaxiinta mucaaradka sidoo kale golaha ayaa ciidanka amisom iyo dowladda turkiga oo taageerta ciidamada gorgor uga digay in aysan qayb ka noqon waxa ay ku tilmaameen colaadda sokeeya ee muqdisho ka qaraxday islamarkaasina ay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan taageeriddooda loo isticmaalay dagaalka sokeeya tallaabo cadna ay ka qaadaan arrintaasi ayaa lagu yiri war saxaafeed ka soo baxay midowga musharaxiinta mucaaradka waa markii labaad oo ciidanka farmaajo ay weerar ku qaadaan deegaanka xasan sheekh maxamuud iyo cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo labaduba ka mid ah midowga musharaxiinta mucaaradka goluhu wuxuu kaloo cambaaraynayaa caburinta iyo cadaadiska ay ku hayaan ciidanka farmaajo shacabka soomaaliyeed gaar ahaan shacabka reer muqdisho ee sida nabadda ahi u mudaharaadaya kuwaasoo ka soo horjeeda muddo kordhinta sharci darrada ahi ee uu samaystay ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay midowga musharaxiinta ugu dambayntii golaha midowga musharaxiinta ayaa qoraalkani ku sheegay ina horay uga digeen cawaaqib xumada ka dhalan karta in ciidanka loo adeegsado siyaasadda lagana weeciyo yoolkii la dagaalanka al-shabaab goluhu wuxuu ku baaqayaa in gebi ahaanba ciidankaasi siyaasadda laga saaro si kastaba ha ahaatee baaqa ka soo yeeray midowga musharaxiinta mucaaradka farmaajo ma aqbali doonaa mise howshiisa ayuu iska sii wataa haddii xalay la weeraray cabdiraxmaan cabdishakuur warsame iyo madaxweynihii hore xasan sheekh maxamuud yaa xigi doona oo musharax ah oo uu farmaajo weerari doonaa si kastaba ha ahaatee xaaladda magaalada muqdisho ayaa weli la ilmeynaysa ciidamo aad u hubaysan iskana soo horjeeda dhinaca kale safiir cusub ay soo dirtay dowladda etoobiya oo soo gaaray magaalada muqdisho dowladda etoobiya ayaa safiir cusub usoo magacowday soomaaliya kaasi oo soo gaaray magaalada muqdisho sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliya safiirka cusub oo lagu magacaabo cabdilfataax cabdulaahi xasan ayaa waxaa xarunta wasaaradda ku qaabilay islamarkaasina warqadaha aqoonsiga ay ka gudoomay wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya maxamed cabdi saaq abuukar safiirka cusub ayaa bedelay jamaaluddiin mustafa oo muddo ahaa safiirka etoobiya ee soomaaliya sida lagu sheegay qoraalka wasaaradda wasiirka ayaa safiirka ugu baaqay inay mideeyaan dadaalada labada dal si ay uga faa'iidaystaan fursadaha iskaashi waxa uu sidoo kale sheegay inuu qiimeynayo wadatashiyada ay wadaagaan labada dal ee ku aadan arrimaha gobolka iyo kuwa caalamka ee ay wada daneeyaan qoraalka wasaaradda ayaa intaasi ku diray in safiir cabdifataax uu xaqiijiyo taageerada dalkiisa u hayo shacabka iyo hay-adaha dowladda soomaaliya uuna ku faraxsan yahay inuu ka shaqeeyo soomaaliya si uu u horumariyo xiriirka labada dal fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey caawa dagaalka ka jira magaalada muqdisho hase ahaatee warar hordhacay ayaa ka soo baxaya in halkaasi ciidamo ishor fadhiyaan weli halka qaybo kalena ay dagaalamayaan sidoo kale guddoomiyaha dayneela master jacfar ayaa ciidan uu wata waxa uu la dagaalay ciidamada harmacad warar ayaa sheegaya in indhacadde uu qayb ka ahay hase ahaatee lama xaqiijin daqiiqada ka hor xabada aad u culus ayaa waxa ay ka dhacayeen qaybo ka mid ah degmooyinka magaalada muqdisho wararka ayaa sheegaya in marba ciidan la jibinayo hase ahaatee ciidamo kab ah oo gorgor ka socda ayaa goor dhow soo gaaray ayaa layidhi magaalada muqdisho waxa ayna wataan beebayaal si kastaba ha ahaatee weli waa ay kacsan tahay xaaladda magaalada muqdisho marba marka ka sii dambaysa waa ay ka sii daraysaa howlwadaagii lambar afar waxaa la sheegayaa in ay halkaasi ciidamo badan ishor fadhiyaan guddoomiyaha degmada dayneela maxamed abuukar jacfar ayaa ciidamo uu watay waxay la wareegeen isgoyska dabka sida wararkii ugu dambeeyey sheegayaan dagaal daba socday midka lambar afar ayaa ka dhacay halkaasi iyadoo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan warar ayaa sheegaya in ciidanka jacfar oo taageersan mucaaradka ay la wareegeen iskoyska dabka ilaa sayidka hase ahaatee warar kale ayaa sheegaya in halkaasi dib ula wareegeen ciidamada harmacadka
booliska harmacad ayaa dagaal la galay ciidamada Jacfar lamana oga khasaaraha inta uu leeyahay hasa ahaatee halkaasi waxa uu dib xoogan ka soo gaaraya shacabka ku dhaqan xaafadahaasi faahfaahinta ayaa intaas ku dareysa in taliyihii hore ee danab general Ismaaciil Cabdi Malik uu qayb ka ahaa weerarka Jacfar ku qabsaday dabka hasa ahaatee taliyahaasi ayaa ahnin aad u tababaran isla markaasina madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo ka ceyriyay danab kadib markii ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre isku dhaceen maadaama taliye Ismaaciil ay qaraabo yihiin Khayre harmacad ayaa sheegtay inay been abuur tahay in la qabsaday sayidka ilaa isgoyska dabka hasa ahaatee daqiiqadihii u dambeeyay waxaa la maqlayaa xabada goos-goos ah oo ka dhacaya magaalada Muqdisho marba ciidan ayaa la ceyrsanayaa ciidan ayaa marba la jibinayaa dadka reer Muqdisho waa ay wareereen isla markaasina shacab badan ayaa qaylinaya ama barakacay waxayna u barakaceen duleedka magaalada Muqdisho si kastaba ha ahaatee xaaladda marba marka ka sii dambeysa waa ay ka sii dareysaa lamana oga saacadaha soo socda wixii dhici doono dhinaca kale xog aan helnay ayaa sheegaysa in gaadiid dagaal oo gaaraya ilaa 40 gaari oo beebayaal ahi ayaa ka soo gudbay deegaanka ceelasha biyaha ee duleedka Muqdisho ciidankani ayaa qayb ka ah gorgor waxayna ka soo ruqansadeen lambar 10 iyo lambar 6 wararku waxa ay sheegayaan in ay u yeertay madaxdooyada filo Soomaaliya waxayna kaabi doonaan ciidanka kale ee dawladda federaalka Soomaaliya oo ilaa maanta iyo caawa wajahaya dagaalo culus oo kaga imaanaya ciidan kale oo ka gadoodsan muddo kororsiga madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee kale taliska ah ee filo Soomaaliya ku jiro farmaajo magaalada Muqdisho ayaa gashay marxalad kale waxaana sii xoogaysanaya gurmadiyada ay helayaan dhinacyada ku dagaalamaya waqooyiga iyo koonfurta magaalada Muqdisho si kastaba ha ahaatee xaaladda magaalada Muqdisho ayaa weli caawa aad u kacsan mana la oga cidda xigta ay weerari doonaan ama cidda ku adkaan doonto meelaha ay iminka kala haystaan sidoo kale xog aan helnay ayaa sheegaysa in ciidan uu wato nin lagu magacaabo Saahir Jareer oo farmaajo qaraabo la ah ayaa qorsheynaya weerar uu ku qaado xaafadda Barmuudo iyo qaybo kale oo ka tirsan howlwadaag dadka deegaanka ayaa u sheegay warbaahinta in guri kasta oo xaafaddaasi ka mid ahi ay saaran yihiin qoryaha waaweyn ee kala ah BN iyo RBJ halista dagaalka ayaa halkaasi maraya isla markaasina shacabka ayaa dhibaato xoogan qaba si kastaba ha ahaatee ciidamada dawladda waa ay faanayaan meel kasta waxa ay ku leeyihiin xamro idil annaga ayaa qabsanay xur ayaana ka dhignay halka wararka kale ay sheegayaan in gabi ahaanba qaybihii maanta lagu dagaalamay ee weli joogaan ciidamadii kasoo horjeeday madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo xaalka magaalada Muqdisho caawa waa halis si kastaba ha ahaatee waxaa macquul ah ilaa xilliga saxuurta ilaa waaberiga in kasta uu dhaco dagaal xoogan fadlan nala joog oo daawo wararkeenii ugu dambeeyay Alan Sida Media ugu ima warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel keenna hadii aad nagu cusub tahay maasanid dhageysto ogow hadaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka